wasiirka arrimaha dibadda somalilan oo kulamo xoogan ka wada mareykanka iyo xogtii ugu dambeysay dowlada mareykanka oo heshiis rasmi ah la gelaysa somalilan wasiirka oo kulamo degdega la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee mareykanka iyo sidoo kale xogtii ugu dambeysay kulamada xoogan ay wadaan qodobadii ugu dambeeyay heshiiska somalilan itoobia oo miiska la soo saaray iyo itoobiya oo si rasmi a markan u gudagalaysa dhameystirka iyo soomaaliya oo sii yara carootay qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal haddii ay taaa markii ugu horeysay eay janalku kusoo gaaro sabskribesar daawade nugu soo biir halkani waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xoga dhamaystiran iyo sidoo kale muuqaale xiiso leh hagaaga daawade wasiirka arimaha dibada markanka w wasiirka arimaha dibada mareykanka ayaa kulan la qaatay dhigiisa somalilan waxaana xoogo badanay kasoo baxayaan kulmo laga yaabo in saacadaha soo socda ay dhexmaraan unk iyo sidoo kale somalilan wasiirka arimaha dibada somalilan ciise kad maxamuud ayaa kulmadii ugu xooganaa wuxuu ku bixinayaa jamhuuriyadda mareykanka isagoo halkaas utagay sidii uu kulmo kala duwan ugu lyeelan lahaa xubnaha kala duwan ee dowlada mareykanka

kulmadeenii ugu horeyna waxaan diirada ku saarnay ooaan fariin ugu dirnay sidii somalilan iyo sidoo kale mareykanka xiriirkoodu u noqon lahaa mid xooggan labada dowladood waa walaalo maraykanku wuxuu naga caabiyaa waxyaabo badan ayey tira dowladda somalilan hadaba sidaa daraadeed wasiirka arimaha dibadda somalilan oo muddooyinkii u dambeeyay safaro ku bixiyay wadamada caalamka ayaa hadda aragti ahaan siyaasad u tagay magaalada washington halkaas uu kula kulmayo madaxda ugu sareysa ee dowladda mareykanka wasiir ciise keed waxyaabaha ugu badan ee u kala hadli doono dowladdaas mareykanku waa in ay ka taageeraan heshiishyo dhinacyo kala duwan arinta amniga ayaa qodobka ugu xoogan ee mareykanku u ballanqaaday inuu ka taageeri doono jamhuuriyadda barakeysan ee somalilan arinta amniga waa qodobka naga koowaad kaasoo naga taageeri doona sidii aan ula diriri lahayn argagixisada waxaana haysanaa tallaabooyin dhowr ah oo maalinba maalinta ka dambeysa aan sii qaadi doona ayuu yihi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda jamhuuriyada somalilan wasiire ciise keed maxamuud ayaa warbaahinta ka sheegay in dowladiisu ay dirada saareyso dhisida muwaadiniin iyo in somalilan ay noqoto waddan madax banaan taas oo la dagaasha argagixisada sida hadalka uu dhigay wasiirka arrimaha dibadda somalilan waxa uu kulamadii uu ka waday ingiriiska faransa iyo sidoo kale wadamada yurub sheegay in guulo ay kusoo dhammaadeen sidaa daraadeed maantan ay qaadeen tallaabooyin kale oo ah in wadamo kale oo aragti ahaan diidan somalilan aragtida laga soo gado haddaa wadamada ugu xoogan ee somalilan xiriiradai iyo duwlmaasiyadda ay la sameysanayso waxaa qeyb ka ah wadanka maraykanka mareykanku wuxuu taageeray kolol kala duwan dhaqaalaha iyo sida somalilan ay horumaro kala duwan ugu sameysay arrimaha geeska taas oo mareykanku ku ammaanay wasiirka arrimaha dibadda mareykanku waxauu sheegay in dowladda mareykankaio shacabkeedu ay amaanayaan dowladda somalilan qodobada ugu badan ay ku taageerayaan ay qeyb ka tahay dowlad dhiska mareykanku wuxuu amaanayaa dowladiska somalilan waana taas waxa ugu badan ee lagu taageeri karo in wadan horumar sameeya lagu taageero sidauu yiri wasiirka arimaha dibadda mareykanka hadaba sidaa daraadeed waxaan ka taageeri doonaa in aynu ka taageerno dhinacyada kala duwan ee kaabayaasha dhaqaalaha dhinacyada somalianba maalinta ka dambeysa araahaan somalilan ay sii kordhinayso sida uu sheegay wasiirka arimaha dibadda mareykanka somalilan waxay kamid tahay wadamada geeska sida xooganna u bixiya dhaqaalaha dhinaca kale mareykanka ayaa taageeray heshiiska ithoobiya iyo somalilan taasooa waxa ugu badan ee wasiirka arrimaha dibadda somalilan u tagay magaalada washington si mareykanka ugu dhaadhiciyo in heshiiska somalilan o ethoobiya a mid ofisial ah oo dowlada iyo dad axaanba loo aqoonsan yahay hadaba dhinacyada kala duwan dowladda mareykanku waxay hadda bannaanka keentay inay taageereyso sidii loo xoojin lahaa dhaqaalaha somalilan loona taageeri lahaa aragti ahaan waxaa mareykanku ka qabo siyaasadda arrimaha dibadda

somalilan ayaa soomaaliya ka gudbin doonta dacwado isdhexal jira oo ay qeyb ka tahay arinta ecaws ee cirka iyo sidoo kale duulista rayidka waxaana jirtay in arinta madax banaanida jamhuuiyadda somalilan yina la geyn doono maxkamadda cadaaladda adduunka taas oo u n ka aqoonsan yahay wasiirka arimaha dibadda ayaa xogey ah guud e yoinka kala hadli doona in xiligan uu antonio guatares ka cawiya somalilan labadaas dacwadood soomaaliya ayaa wajiheysa kiisas badan oo dacwada somalilan waxay sheegtay inaysan marnabo ka baaqsan doonin in dacwadaha ay qabto ay ka gudbiso maxkamadaha aduunka si loo tuso soomaaliya in maqaamkeedu hooseeyo sidoo kalena aragti ahaan waxay kula dagaaleyso somaalia uu yahay mid aada u liita qodobadaas <goda> waxay yihiin kuwa ugu xoogan ee maanta soomaaliya ay kula dagaalami doonto waana midda keenaya in xiriirada labada dowladood uu maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysto iyadoo dhinacyadu ay isi ka taageerayaan dhakhaalaha iyo horumarada kala duwan hadaba daawade iyadoo ay taasi jirto dowladda etoobiya ayaa bilowday dadaalkii ugu dambeeyay heshiiska madaxweynaha somalilan ayaa sheegay in itoobiya ay ka shaqeyneyso maanta qodobadii ugu dambeeyay ee dhamaystirka heshiiska somalilan iyo sidoo kale ithoobiya dowladda itoobiya waxay durbo aqoonsatay qhariiradda oo somalilan wadan ahaan u aqoonsaday kana dhigtay wadamada badda leh ee ku yaalla geeska qaaradda afrika sidaas waxay durbo bilowday in itoobiya ey dhamaystirtu heshiiska ee la gashay jumhuuriyadda barakeysan qodobada kale ee ku xigi doona waxaa qeyb ka ah arinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarada kala duwan taasoo somalilan ay ka shaqeyneyso somalilan ayaa dooneysa in maalinba maalinta ka dambeysa ay qaado tallaabooyin hor leh si loo xaqiijiyo himilooyinka dowlad dhiska soomaaliya ethoobiya waxaay kamid tahay wadamada sida xoogan dunida ugu xoogan gaalahaan geeska africa sidaa daraadeed waxay somalilan ka taageerayaan dhaqaalaha iyo kaabayaasha in hadda heshiiska la dhammaystira wuxuu muujinayaa in somalilan ay heshay aqoonsi aqoonsigaas kadib somalilan ayaa tallaabooyinkeeda horta kaleh qaadi doonta madaxweyne biixi ayaa dhinaca kale safaro ku bixin doona qaaradda afrika madaxweynaha somalilan ayaa wadamada qaarada afrika ka gadi doona aragtida in heshiisyo ay la galaan jamhuuriyadda somalilan wadamo badan oo geeska ku yaal ayaa doonaya in somalilan ay la galaan heshiisyo wadamadaas oo xilligan banaanka la imaanaya aragtidooda siyaasadeed taasi waa qodobada ugu xooggan ee maanta ka caawinaya somalilan in heshiisi horlahay gasho madaxda kala duwan ee qaaradda waxay xaqiijiyeen in maalinba maalinta ka dambeysa heshiisyada geeskaay sii socdaan oo qodobo horleh ay kasoo baxyaan ra-iisul wasaaraha itoobiya abiy axmed cali ayaa wadamo badan oo afrikaha ka gaday aragtida jamhuuriyadda somalilan madax banaan taasoo keentay in madaxweyne biixi uu ku dhiirado in wadamo badan oo geeska uu xiriirka u la yeesho kuwa kaleo qaarada ayu afrikana oo bartamaha iyo bariga ah uu xilligan xiriiro kala duwan la yeesho somalilan ayaa dooneysa inay xoojiso dadaaladeeda wadamada taageerana ay noqdaan wadamada ugu quwadda badan dunida si ay u hesho aqoonsiga mudada dheer ae jamhuuriyadda barakeysan ay somalilan u kicitimeysay daawada aragtidnoreb nabadgeyo